فنانينتان ayaa magaalada muqdisho waxa ay uga soo kicitaan in farxadda maalinka ciidda ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta fanaaniin iyo qayb ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo soo dhaweyntooda kadib waxa saxaafadda la hadlay xubno ka mid ah fanaaniinta magaalada Kismaayo ee ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo fanaaniinta oo sheegay in fanku uu lahayn magaalo iyo deegaan u gaar ah waxaan si weyn maantay oo qurux badan midnimadii Soomaaliyeed iyo magacii soo jireenkan asal u lahayn ma aan maanta muujinay oo annagu soo dhaweeyneyno fanaaniintii aad nagu weyneed run ahaantii kulliba nin walba oo muuqisay magaciisa waa la yaqaan annagu maadaama aanahay fanaaniinta Raju Balaan waxaan si qurux leh u soo dhaweeyneynaa oo aad ay habsani ugu jirto fanaaniinteena qaaliga waad garanaysiin Maxamed Toballe sidoo kale sacadiyo siman hibadii iyo quruxdii aan ku faanaynay waxaan leenahay soo dhawaada mar walba soo dhawaada dalka lama kala laha dalku waa dalkii sacadiyo siman iyo maxamed tawana oo ka mid ah fanaaniinta maalinka ciidda ee bari ah bandhig fanaanadka ku qaban doona magaalada kismaayo ayaa sheegay ujeedka socdaalkooda iyo ahmiyadda ay kismaayo u leedahay inay yimaadaan lama qiyaasi karo haddii wixii hadal aan sheegi lahay walaalkeena maxamed tawale ayaa hore u sheegay sidoo kale fanaaniintu waa badan yihiin fanaaniinta reer Kismaayo sidoo kale waxaan la socday walaalkeena Maxamed Deeqsi iyo walaalkeena Akram AK waa la badan yahay fanaaniinta reer Kismaayo hadii lama soo koobi karee saas waa shacabka reer Kismaayo waxaan leeyahay waan joognaa ciiddu insha Allah tacala do ilaahay raali ka noqdo waa la wada baashaalay inkastoo xogaa warka ahaniye aan isku yara ficneen suugaantu waxay ka mid tahay hababka bulshooyinka Soomaaliyeed ay wax isugu gudbiyaan fankuna waa qayb ka mid ah suugaanta ummadda waa halkii hiba nuure ilhaan maxamed abdi ilhaan laki raadiyo haya tv ga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubaland magaalada kismaayo